magacaygu waa Shacraawi Maxamuud. Daawadayaal ku soo dhawaada shan qodob oo ku saabsan buugga Jirida Bambu. Sheekha faneedan Jirida Bambu waxaa qoray qoraaga carbeed ee Sacuud Sancuusi. Sheekadani waxay soo baxday sanadkii 2012-kii, waxa ay ku guuleysatay abaalmarinna caalami ah sida abaalmarinta dhiirigelinta dowladda iyo abaalmarinta sheekha faneedda carbeed. Sidoo kale sanadkii 2016-kii waxaa laga jiray filim taxanaha oo sitay isla magaca buugga. Waxaa buugga af Soomaali u soo rogay ama u turjumay qoraa Maxamed Xisi oo u soo tabiyey qaab qurux badan oo aanu akhrisuhu ka caajisayn. Buuggani waxa uu ka mid ahaa taxanaha Hayl Turjumaad ee sanadkii 2020-kii. Buuggani waxa uu ka kooban yahay 506 bog oo ka kooban 5 qaybood. Qayb walbana waxa uu ku iba furayaa weedho uu leeyahay Jose Reysel oo ah halgamaa reer Filibiin ah. Sheekadan waxa ay si guud iyo si gaar ah u soo bandhigaysaa dhibaatooyinka bulsheed, kuwa diineed iyo kuwa dhaqanba. Sheekadu waxa ay u soo tabinaysaa akhristaha aaminaadaha khuraafaadka iyo sheeko xariirooyinka hadimooyinka takoorka haysooca iyo qabyaaladda oo ay 30 sano u dambeeyay Soomaalidu ahayd dadka keliya dhibaatooyinka noocan oo kale ahi ragaadiyeen kana reebeen isbeddelada dunida casriga ah. Sidoo kale waxa uu buuggu soo bandhigayaa kala sarreynta dadka ee dabaqadaha ku dhisan iyo sida ay bulshooyinka dunidu ugu qaybsan yihiin in wax dulmido iyo in la dulmiyo iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Hadba dhammaan dhacdooyinka sheekadu waxay iskaga gudbayaan waddanka Kuweyt iyo Filibiin. Ciise Rashiid Daaruf ama Hoseye Mindusa oo ah arbaha sheekada, iskana dhaleen hooyo Filibiiniyeed Kristaan ah iyo aabbo Kuweyti Muslim ah, ama si kale aynu u dhignay aabbahoodan oo ka dhashay qoys magac leh iyo hooyo faqiirada oo ka dhalatay qoys wax ma haysata kuna soo barbaartay xaafadaha isku raranta ee magaalooyinka dalka Filibiin. Dhammaan dhacdooyinka la gaarka ah, dhibaatooyinka ee aynu kor ku xusnay, waxa ay ku kulmayaan Ciise oo barbaaristiisa hore kusoo koraya dalka Filibiin marka uu qaangaar noqdana qayb noloshiisa ka mid a ku noolaanaya dalkii aabihii ee Kuweyt. Waxa uu noloshiisa saameynta ugu weyn ku yeelanaya waa kala duwanaanshaha bulshooyinka uu u dhexeeyo oo mid kastaaba uu leeyahay dhaqan iyo diin gaara. Taasina waxay sababaysaa inuu Ciise noqdo qof noloshiisa oo dhan la nool hadimooyinkaga imanaya dadka uu hadba la nool yahay. Buuggani waxa uu taabanayaa qof kasta oo Soomaaliya oo waayaha nool, waayo waxa uu dultegayaa bugtada xilligan ee qofka dhallinyarada ah. Weliba waxa uu faaqidayaa qadiyadaha jiritaanka qofka iyo shidiidooyinka nolosha ee uu ka wajahay doorasho la-aanta kediska ee uu uunka ugu soo baxay. Buuggani qof kasta oo akhrista bulshada kaalinta uu doonaha kaga jiray waxa uu ka helayaa qayb noloshiisa xidhiidhla leh. Hilbres waa hoyga qoraayada Soomaaliyeed. Wax soo saarka Hilbres mar walba waxaad ka helaysaa guri kasta, geyi kasta iyo goob kasta.